caawa markii laga bixiyo dagaalkii saa ka dhacay saddex maalinoo ka hor saddex habeenoo ka horreysay sidaasaan istaanbe ugu jirnay sahamadooda iyo kuwa annagana ay maaragtay kolba meel iskaga soo baxayeen. Ciidankaasi ciidan aad lixaad u aha wuu ahaa yimid, weli intii dagaal buuray ka dhacay ciidankaasi ciidan la mida ma jirin, sababtoo waa ciidan diyaar garowgooda ay meel kasta ka keeneen, ha ahaato gedo, ha ahaato galmudug, ha ahaato hiiraan, hishabeele, meelahaasoo dhan bay ka soo aruuriyeen. Ciidamada markii meel weerar ku qaadayaanna badanaana saasay sameeyaan, adoo abbaarihii xalayna waa la soconay dhaqdhaqaaqooda iyo meelo ay joogaan, ilaa shalay ilaa xalay waa la soconay. Diyaar garow adag baan ka galnay, nasiib wanaag meeshaas cashar bay ku qaateen, wax kastoo ahaayeen, gurmad fiicanna waan sameynay. Xalay abbaarihii markay ahayd 4 saac ciidamaan dirnay gurmad ah oo lug ah, baabuurtan waxaan isticmaalnay waa berigii yaan isticmaalnay, iyadoo ciidamada Ethiopia ama Amisonto halkan joogana qayb wanaagsan bay ka qaateen oo si laxaal leh ayay u gurmadeen. Dhaqsana meeshii waa gaareen, saakaba meeshii way gaareen, wax 40 daqiiqo ah ayay u socdeen. Qasaaraha hawa ayaka maartay markii hore ka badnaadeen oo ciidamo badan ha ahaadeen, khasaare aad ah ayaa gaaray ayaga. Annaga dhaawacyo fudud oo wax la sheegay aan ahayn ayaa na gaaray oo aan ka kaban karno, waa waxaan ana soo qaadinba dhaawacna soo qaadin weeyeba oo yiri annaga waa socon karnaa. Nin ay uga dhacday dheg, nin ay uga dhacday jilib boodada, soma garanays, bahasha waa laisku tumay. Xirfado badan oo militarina waa sameynay,